mucjisada qaranka barakeysan ee Soomaaliland ee la yaab kala maalin walba wax lagu arkaa arrin kale ka sii la yaab badan ee cid kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland isku dayda inay jilaafo iyo bahal u dhacdaana u dhigtaana way sii fashilba sax sidii aan hore idinku sheegay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Jaam Cabdullaahi Caydiid ninka la yiraahdo ayaa haddana mar kale wax ku yimid fashil kale ninkaasi ayaa dhowr jeer wuxuu isku dayay inuu soo diro ama wakiil uga noqdo lacagaha lagu burburinayo Soomaaliland khaasatan gobolka Sool hadday tahay dhinacyada lacagaha la soo gaarsiinayo maadaama ayna suurtagal marnaba ahayn in lacag toosa oo fara badan xawaaladaha ay qaadaan. Okay, ninkaasi waxa uu sameeyay mar hore barnaamijkii lacagtii fashilantay $600,000 ahayd waa tii fashilantay tii $300,000 ahayd waa tii fashilantay ee Muqdisho lagu qabtay. Sidoo kalena mar kale ayuu wuxuu isku dayay inuu barnaamij soo sameeyo ah ganacsatada Kenya joogta inuu yiraahdo war lacagahaasi halkaasi naga sii bixiya oo idinku tusaale ahaan $100,000 nin ganacsadii uu ku bixiyo waddanka dhexdiisa $100,000 laga siiyo halka iyo Turkiga. Nasiib darro nimankaasi way ka shakiyeen maadaama oo mukhaabaraadka iyo waxyaabahaasi marka ay ku dabagalaan lacagtaadii la waayay reference-ka ama meeshii ay ku socotay ama sideebay ku soo gashay $100,000 dalka Turkiga ee la isweydiinayaa waxaad ku iibsatay halkaad ka keentay maaha lacagaha adduunku wax aayar fudud. Sidoo kalena nimankaasi khawaarijta ee Cabdimadoobe uu wakiilka uga yahay laascaanood iyaguna lagu daba jiro hadday tahay dalalka waaweyn ee Mareykanka, Itoobiya, Soomaaliland iyo Jabuutiba mukhaabaraadkaasi uu aada ugu daba jiraa maadaama ay amiiru soo magacaabeen nimankaasi khawaarijta Soomaaliga ka dagaalamay Arsenal ay dhawaan u soo magacaabeen amiirkiina la dilay. Haddaba Mr. Jaamac ayaa waxa uu sameeyey lacag ay ka hadiyay farmaajo isku soo ururiyeen oo soo dhiibeen ayuu ku yiri warniyo niman yahow ganacsataasina way ka fashilatay. Haddaba Jaamac maxaa ku dhacay? Waxaa lagu yiri soo xaro adigii safiir ku xigeenkaagu Muqdisho kaalay su'aalahana ka jawaabay maadaama Nisa daba socotay. Ninkii uu ka yara dhacay arrintii baasaboorkii diblomaasiga ahaa oo uu yahay kuu ku shaqaysto maadaama meel kasta oo lagu arko baasaboorka diblomaasiga aanay cidna la hadli karin ayaa laga kansalayaa haddii uu si dhaqso ah ugu iman waayo Muqdisho. Waxaana la filayaa in Muqdisho gebigiisa baasaboorkaasi laga kansalo safiir cusubna la magacaabo isagana la eryo. Haddaba arrintaasi ayaa wejigabax ku noqon doonta nimankii khawaarijtaha ee iyagu mar walba u dagaalamayay wixii ay ku sheegeen xorriyadda. Sidoo kale iyadana waxaa kaga yimid wejigabax kale nimankii la oran jiray garaadadii oo Soomaaliya iyagana loo quuskooyey maadaama dowladda Soomaaliya soo saartay inay wada hadlaan Soomaaliland iyo Sool. Taasina waxay ku noqotay dhirbaaxo kale oo iyagiina maadaama ismadiyo soo socda loo sii quuskooyey. Hadda waxaa la soo odhanayaa uu nimankii garaadadaha war Soomaaliland wada hadla shuruud iyagu wataan baa iyaguna ciidamada oog hala geeyo taasina suurtagal noqon mayso. Isimada iyo garaadada iyo dadka social media ka hadla ayaa aad u hagay caatifadii dadkana xoog bay u kiciyeen wayna adag tahay inay imanka ku qanciyaan in lala hadlo Soomaaliland. Sidoo kale ciidanka ka dagaalamaya laascaanood hadda waxaa ka dhamaaday hubkii sahaydii baa kasii go'day dhaqaalihii ayaa aada ugu adkaaday nimankii garaadadiina xisaab celin bay kari waayeen. Sidaas ayaa waxaa lagu yiri guddi 54-tanaha la doorto guddidii 54-tanka ahaydna waxaa iyadiina khilaaf kale ayaa ka dhex jira maadaama Bahar Same oo garaadku yahay la sheegay inay ugu badan tahay. Arrintaasi ayaa iyagana khilaaf inkastoo rabo inaad barnaamijka ara ka soo sameeyo. Si kastaba ha ahaatee arrimahaasi isku huursan ayaa dhowaan la filayaa inay qarxaan. Qaybo ka midi waaba qarxeen oo waa kuwan nimankii baashii la oran jiray odayaashii qaar ay hadleen ay leeyihiin kama mid noqon doona ama way burburaysaa wixii SSC. Haddaba si kastoo ay tahay maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona dhammaan jilaafooyinkii loo dhigay cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhigeen way socon weyn. Itoobiya oo islahayd
dagaalka qayb bay ka noqon doontaa oo ciidankii liibiyooliska idin ogolaan doontaa way burburtay. Boorama oo ay islahaayeen iyadana shaqaaqa ka bilaabansaa way ka burburtay. ceergaabo ay islahaayeen iyadana warsangaridii baahantaha jooga kici doona malaha briyoolisna way idin heelan doontaa iyadana way qaaday. waxay isku qufuleen in mucaaradka Soomaaliland ay dagaalami doonaan tiina way ka fashilantay. waxay islahaayeen Puntland harti iyo daarood oo dhan way idin hagar bixi doonaan imikana waxa dhacday in qolo walba halkiiga ay ku noqoto iyagiina Puntland ay ka mid noqon waayeen dabadeedna waxay iska midoon iska noqonaysaa uun inay yidhaahdaan laba midoon inay Soomaaliland la heshiiyaan iyo inay ogolaadaan laascaanood inay ka mid noqoto Puntland dabadeedna furin lagu dagaalamo oo laba dowladood isku hirdiyaan taasna waxay u furaysaa Soomaaliland si dhib yar inay dagaal la gasho cidna kama hadli karto. nimankani sidoo kale lacagihii garaadada lacagihii loo bixin lahaa dadka masaakiinta ee qaxay la gaarsiin lahaa iyaga hor istaagay iyagiina wixii soo gala hub iyo rasaasun bay siisanayeen akoonno gaarana way ku guranayeen dabadeedna waxba kamay dabageyn dadkii masaakiinta ahaa ee qaxay guud ahaanba reer laascaanood waxay taagan yihiin yaa mar uu nagu celiyaa meeshaedi yaa mar uu nagu celiyaa dalkayagii yaa mar uu nagu celiyaa dowladayadii talow ma qixi doonaa mar dambe arrimaha iyo kuwa kuleeto ayaa isdaba taagan xaaladda garaadadu waa harkamadan sida hawli kuma tegin habaarna u dheer xaaladdu way kusii adkaanaysaa waxaa si idiin sheegayaa mid kasta oo Soomaaliland isku dayda inay khilaafo u dhigto amarka Ilaahay daadad kala ku furma Puntland waa taayadii kala boodsan doorashadii way qaban kari waayeen magaalooyinkii waaweynaa way fashilmeen 1 milyan baa ku nool ay odhan jireen 300 kun baa kacodaynaya waddankii waad aragtaa dhaqaalihii dhulku galayo askartoodii bay ulaayihiin bahashii nimanka reer Soomaaliya iyagu iska karteen oo kuwa Soomaaliland si toosa u taageeray ciidankii liibiyooliis agtay fureen farmaajiyo fahd waa kuwa ku baaba'ay warnin kasta oo Soomaaliland far ku soo fiiqaa jamhuuriyaddan barakaysan xagga rabbi baa laga ilaalinayaa ee wad ku guuldaraysanaysa. sida awgeed waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland nabadgelyadiina amnigiina qaridimadiina ilaashada dadkii reer sool qaxayaha la soo celiyo ciidanka in cambaasha ayaa lagu wareejin doonaa insha allah magaalada amnigeeda in cambaasha ayaa samaysan doona gole deegaan oo kaara iyo welibana maayir iyo barsaab dowladda Soomaalilandna waxay soo celin doontaa qarashaadkii ay ku bixin jirtay $4 milyan ee dollar bil kasta lagu bixin jiray sidaasaa nidaamkii lagu soo beddelay reer laascaanood mar dambe way ka xanaaqi doonaan in qaxaan iyo mudaharaad waxaana la yidhi walee caaraalay wixii la ka qabsaday waleeca dambaan baayeen reer laascaanood wixii qax ka qabsaday ilaa hore umay arage dib u dambeysa ugu noqon maayaan iyaguna dadku iyo dowladoodu way heshiin doonaan inuu wax bilaabmi doono waana qalday waana kusoo noqonay ciidankayagii taasu min sugana waayo hadda dagaal dambe u malayn maayo awood la inay soo qaadi doonaan halkaasay sheekadii ku dhammaatay oo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa sheergareeya meel fog gaadhsiiya cadowga jamhuuriyadda